وهي محطة دور شدد بنقل هذانا معني معمولو دي كلي كي بيدو كي كسمايو كي جوهر كي معني وحيلين كي دو سمرين دور شدد بنان قبسانينا ما يما قبسان كرتان أدو سو بنت لان مدين دور شقف على ما قبسان كرتان دور شدد بن قبسادا ها هي دور شدد بنان ربنا مايا وكان هذا كسمايو لو تهريباي دور شدد بنان لما قبان كرو دور شدد قفي عضا أدو سو بنت لان كمديدين ها أنيقنا إنا نقبسدان ربا قدك الدورة شد وانا مرسي سنايا سمال لان وانا اوهم بليين ايا قفي عود بنت لان وأودي دي ولي قاعد تاسوا كلا بارك تاي إن مركا معني حساب ماشي تالا واسي داسي يا بلنك كبحي مركا احمد مدوبي بلنك ما بحن فرماج سوء ولد قال لما اي حسن وكوكا المين اي وددي وتاقين لكن عدة بلنت كبحي اساقي الدنيا بلنت كما بحن بلنت عدة كبحي وحمسة عبد بره ينك اللي يرادو مارك يسمعني وحسن شيخ محمود وحرب إنا كل دقي سيو هذا الصورة قال نغطو رئيس الوزراء حمزة عبد البر ترى مهلي دونا مارك عصي سقو هذا لاي ما رادينا رئيس الوزراء ها وحن رادين دونا رئيس الوزراء مارك وجود دقي كميت كها معني دور شوين ك معني وكل دو دجري مارك يس دور شدو وصدا النجا أن دونينو جبل لامبا قبصنا يس الدولة الفدرال كشقة كملة يسقون لها هي مقال كاسي أيان رادينا يا وحير دي الله ود لو كرر اللغة ما شاء سبحان كار إن مركا نمن كان مارك يسمعني منافق الدودة وذا دنا ويشاجنا يام إلهي الرسول كي سنة مي قنان فيريا إلهي الرسول كي سنة جرن ما يان صوت تاي إلهي الرسول كي سدا تقانيد بين لو من قن يستديك موت all the time وين أرنت أونالاتا all the time وأنا حقيقة أن أولاتا ومضى مالي والبسوء حركتنا أشيكتب هذا ماركس الدين تسلام كسل إيرهات كمران وأقوان تيدي إنك استو معني أنا هاي جاهل دين تسلام كأقوان بدن أنا أولاهين شري عيدا مضى قرقر إيها رمعد فهذا ياسينا لستي فرماجا لستي وعيدا مقر الدمسة وحاسيدا لها أي فقي عنو قير درجة أن قادي كرين ننك اللي يراد أدواء معني أنا حق معني أيا اللودي بي إيقا لها أي ما أنتنا همبليو همبليو أدواء مركب موحى الله كان صدي إن لو قب صدو مجال هذا كسمايو ما أنت أصلا كان ستني عبتي بس الجوا كان عضي إن ماركي سه معني أود الضبل عيدا مدن نبض إن نلول ماركي سه أف جنبي معني ربا إن يكون سمايا حسن هذه الدستور كوديدي إن لجوه ارتجع مع الله كاني قالب كحجينك أمنياتك أرك على الشباب موحى الله كاني طليا لوقت الله قد جاي إن ماركة يسمعني أجدين كيس لقو جماده وريدة واحد منافق دوي واحد الله أقولان كرنا أنا جو كل رأي جاي جماهن ماركة وحنا كبر لها إن ماركة يصير دم الجديد لا يسكت قبته هدي بيش الجون هدا مكوش جاية بيش الجون هدي حسن شيخ محمود حكم كماركة يسمعني أن لقى تران ترينين وصدام كوسي جوجو سومالي وحباهي ويدينينا ماركا يسيوه الله يدين قبصدي فينيتا لموزيكا ساسا كوبادين وهدا هدا هدي إلا إبشة جون يعني الدم الجديد دل كان لغا قبان وايو دل كالصومالي يوو كدايي دل إدبادنا دادكو على صوت الحيلي وعلى قمادي مدينة الموت كان عدي مجاعدي كان عدي أوكلا كان عيسى صوماليا مركب إدين سو قربان دونا مجرو هيد حقوق لسانه إذن هذل الدنيا مجرو والله إذن عي مارك يسمعني وحلاق بسن ويدين قبيا لبض مارك يسأكون مشقوشين شاكدين أنا وحين نقول دنتا مارك يسهدا هدا مت كل ما ت مارك الصومالي ده كله أنت أصلا أشيء لها حمسة عبد بر مقال كيسوا بلا هيبة مارك يسمعني وابه هاي مال باب يجري مارك يس حمسة عبد بر وان ايغينا ان شاء الله تعالى دقال بان اجيدا دادكي لغو لايه واي ماش الا ايسو دري ما انت دد باي لايه اندي من كان موقتاي وكوشاك لايفان كوشاك داي نصيب در راد عدي والله بالله شعب كان ان لسكال لين ايو مالوال بلغد لغو دي لايه وحمد تلافي عن ان لهين لغو شيش بران ايو ونصيب در راكو لعدي دادك معني وميدا ميلا وبيد الدجن معني نصيب دراك ولا عليه والله ولا وشش برتا كور
waxaan maqli jiray xayawaanaadka waxa lagu tijaabiyaa marka la soo saaro sunta iyo waxaas iyo dawooyinka hadda marka waxaan u jeedaa in maarkayse dadkeena lagu tababaranayo yani gantaalku wax muddili karaa qoriga wax muddili karaa ku tijaabi sheekada inay tahay waana nasiib darro aad u weyn sida aan qiyaasahay waayahay walaalayaal maarkayse muuqaalkaasi waxaan u malaynayaa inaan la ahay laakiin haddaan helo waan idiin sii dayn doonaa biidnillaahi baari xamse cabdi barre oo macnihi dhahaya annagu yacni annagaa doorashadeena qabsanayna dowladda federaalka shaqo naguma leh wixiinna waa inaan qabsannaa maarkayse macnihii isagoo dhahaya waa haayeyba meeshuu iga galay ma garanayo wararkaa igu tira badan marka dul idinkuna yeesha biidnillaahi baari waxaan isku dayi doonaa hadda in telefoonada dadka raba inay ka hadlaan aan soo qabanno biidnillaahi baari laakiin beledku waa bugbug maxaa loo qarxiyey aagaa daynayle dee cabdibiliyaashiyaaba la weeraray adig baasha meel dheerkaa ma jirto ha baashaan hoostaada ka day waay hoostaada nin walba hoostiisa ha fiirsado sheekada nin walba hoostiisay ka bururuq leedahay marka insha allahu tacaala dadka soo wactamay ayaan rabaa in jaaniska ugu horeeya aan isku day inaan siino biidnillaahi baari dhegaystayaashaan fursad siin doonaa ra-iisul wasaaraha wuxuu u taariibayaa magaalada kismaayo waa loo diiday inuu ka dego meeshaas dagaal inuu ka huriyo rabaa waxaa laakiin nasiib darro ah in digil aw mirifle ay ku soo dhoweeyeen magaalada baydhabo ninkii loo diiday garoowe meeshii uu matalaayay iyo halka loo yaqaano kismaayo fursad yaraan raba meeshaan inaan iga faa'iidaysto dhallinyaro ayaa ila soo hadashay waxay igu dhaheen macallow waxay arkeen malaha muuqaaladaydii calanka mailand dabaaldegiisii taariikhda saxda ah waxaasi anu daraadan ka hadlay ma raba inaan ka hadlo mar kale marka waxay igu dhaheen macallinow khilaafka naga dhaaf maanta waa dabaaldegaynaa 16-ka ayaan laloo joogaa kan khilaafka wada haddaan anigu ahay digil aw miriflow dabaaldegahe maanaa idin hor jooga hadda ma fahmaysaa maxnay aniga haddiiba yacni haddaad ileedihiin adiga shib iska dheh taariikhda saxda ahaa soo bandhigin qari tan macnihi cadowgeena uu nakor saaray baan u boodboodaynaa haddaad ileedihiin de waa idinka aamusay hawshiina wata walaal baa qadka ku jira halow salaam ullaahi calaykum guuri asalaamu calaykum macalow wacalaykum assalaam soo dhowow sanad guuro wacan koonfur galbeed laakiin anig kuma jiri maya saddex iyo tobanka november maka ka timaada maka saayi ani maka saayi wallaahi iisheeda waxyaaba badan amaray naftutiida iisheeda mey ku koo timi sutaanka wareera na kastay aye laakiin waa isaga dabaaldegaysaa maano mayka ogolka saaseel ku soco xamar anigu degegna laka ogaadahay oo iisheeda sudu dadka liidniinqaba ahayna unu foolan degegna laka ogaadahay saasa ka taageersana waaye laakiin markii ciyaaraha ay jirtay maxaa calankiina loo weeraray markii banooniga la dheelayay kubadda cagta markii la dheelayay calankiina maxaa loo weeraray eelay baxa maxaa laydin lahaa markaasi maxaa markaasi sida caawa aad ugu dabaaldegaysaan laydinku nabadgeliyay markaasi maxaa laydinkugu nabadgelin waayey ma ii sheegi kartaa nadafkaasba niijar oo ku iisheegal may lahay ari ilaahay unu niin hirinta kastay haa su-aalaa ku weydiiyo calanku waa isla calankii calanku waa isla calankii banooniga markii la dheelayay maxaa dhashiike iyo dabaseex dabada laydinka geliyay ee afka dhagaxaan laydin dilay dhaawac laydinkaga dhigay laba jeer hal jeer aan ahayn cawadana maxaa inaad dabaaldegtaan laydinkugu ogolaaday isla calankiinii ma ii sheegi kartaa maya aniga su-aashayd weliba aad ka jawaabin darraad calanka waa la arki waayey maahano isla beledka waa beledkii dadkana waa isla dadkii maxaa isbedelay oo hadda calankan
عاول لو دبل دقا اي حمر محا معنيه لو قشقش هذه واي عياري محا لو قشقش هذه مالي قشقش هو هي شباب مالي راي واو هو بحال الدار هي شباب مالي راي توكل هو بلا الدار وكره الله وعمل سين كويري انها لكن لبجر رسولك وحيري قفك مؤمنك لبجر قد لك موضق عليه الصلاة والسلام مر أذنكو عيدة مدينة هيغا يهيد شانتا قارد البنوني حماسة دل في سنة أيو أيا عالن كاسي كلي لبرت الواميات صدي يدو كوة دارود أن لطابن كوة ديرتا أن لطابن كوة عدكلا أن لطابن هذا نمر كلا لإذن كو علي إذن كو هيغا أقجر عيدا كين جوغو إن ده لقردي دل يرادا هبدا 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 أو عيدا بدن هيغا أن كجرين dadkuna isla dadkii yihiin maxaa calanka qashqashada laga dhaafay ama siyaasadaha siyaasadii oo leeyahay jarta saasbaradiyan inuu nin ku yaraay inaa wax soo baartaan isku daya marka ani kullay aadan aan dhalinyarada ma niyad jabinay laakiin waxaan aqaanaan u dabaal degaya ani sumadaydu waa la yaqaanaa digil aw miriflaan ahay digil iyo mirifla wuxuu samaysteen qeydadkay ugu jiraan marka macnihii ee waxaan garanayaa taariikh mabaan ku dabaal degi kara inta kale indhahan ka fiirsanaya qofna macni ma mucaaradayo marka ku soo laga maayay fiiri ma yartay abi inshaaba lafta gareeyay oo nay xasan sheekh mahmud bustaaska salaam nga hoodi inta aad ku dhigay kastay hay ma ku jaraa tantaasi sida aan ku dhahay waay ma sha Allah hado aye mayla raayuste bo bilay arad diyaar garowan un sheer aranka tuwado xamar hoog e kan in sheer khas asay hoog batiyo unuk khaween ay ugu dudaysanay ma jar bara bulshada ya wal kas iday ti kastay hay atan ariba in sheer mayla raayuste wal kas lan do sheer aragen lan kas ugu dudaysay laki hatta in sheer xasan sheekh maxamuud oo siski jaran la mayla raayi eelayo ku leey laakiin inshaalli walaalsay warbo ku jarnay raxween dagaal diyaar nga taakeen haa way ani hal su'aal hadaan ku weydiyo adiga digli mirif lama tahay way calankan dad baa kula leey kula degan calankaagu ma qaloocan yahay isagu toosan yahay horti sidiisaba calankaagu waa kee adiga calankaaga calankay inshaalla kanoo sadid mudub leey oo li tihid degna fiican way saddexda midab ee blue waa macnay calanka Soomaaliya aan ka soo qaadateen guduudku wuxuu waxa ka soo qaadateen wabiyada ee macnay cagaarkana waxa ka soo qaadateen ee markaysa macnay barwaaqo barhaakay ee guduudka midna uu qaloocan yahay calankiini midna uu toosan yahay marka guduudka qaloocan ma leedihiin mise guduudka toosan ay leedihiin gaduudku toosan yahay laakiin calanka hadda aad u dabal degaysan uu qaloocan yahay sabab abaa hanu hor jeedo soo ku soo kala leeyahay afiri aad u dad fara badan ayaa ila soo xiriiray waxay ugu dhayn macallin low khilaafka naga dhaaf macnay muqaalifa ma ficna okay muqaalifa ficna laakiin aniga khilaaf ma sameeynine taariikhdi taagan la sheegay marka taariikhda taagan inaan sheego miyaan kaaga soo horjeedaa horjeedid miya taas maya tiri umma aranka way waha sir mu waya gay surna maya adiga ma ku hayla aadin ani hees ku ma dirin heshiis ku ma dirin heshiis laan ku ma dirin ani waxaan ku dhacala sumadaadu waa tii horta ma noo sheegi kartaa calankaaga ma toosay ama soo qaloocay calankay alla ila toosanay intii intu ku hayti wayay hadda caawa ma kan toosan baad u dabaal degaysaan mise kan qaloocan aad u dabaal degaysaan ilaan kan toosan waa kii adinka aad samaysateen waay kan qaloocanna waa taariikhda la idiin sameeyay waay hadda ma kuu sheegaya muuqaalada weeyaan un aankaasi un suuq sameeyay inshaan dabaal degahay suuqay marka suuq calanka aad suubsateen markii la suubinay muqaalada way yaalan uu toosan yahay taariikhdiisana waa la yaqaanaa 1993 shirkii Bonkai 27 bishii 1aad 2014 ee 14 ka ADC da Madoobe Nuunow kii lagu doortay
labadii bishii afraad 2002 kiisha tigduud lagu doortay Abdullah Sheikh Ismaaciil iyo markaysay Said Dalsay araray markay guusha gaadhay bay dhabo calanka toosana la soo bandhigay intaas ilaa Ustaad Cusmaan iyo Sheikh Abuukar waayay ya Ibrahim Heero hadda calankan qaloocan 13ka markii Xasan Sheikh Maxamuud taangiyada baydhabo u geeyay oo dadkii calanka toosan ay haysteen oo kaara la dulmaray bakii dadkii lagu xareeyay leebal alifayba marka yaani keed u dabaal degaysan wax ma noo sheegi kartaan macna xisaab dadka lagu qabsan karo ki bonka iki arare i kan oo insheeda melahay oo toosno oo insheeda arare inta ka soo hanin jaray fadan meka Xasan Sheikh Maxamuud mudow waye haye awada hadda kan aad u dabaal degaysid taariikhda habadda way ka daran tahay hadii la khaldamo ama la leexamiyo habadda waxba ka booda laakiin taariikhdu wax ma reebayso haday qaldanto Puntland iyo Soomaaliland taariikhooda iyaga sameystay lagama kordheynin way ku dhaqmaan adiga taariikhdan hadda caaw aad u dabaal degaysid maada sameystay 13 November horta sadaa kan xasan u dabaal degu ku yiri habad ma jirto dib ma jiro kanu ogol yahay isaga waki saddexda gobol la gooyay saddex lagu soo reebay shabeelada hoosana hadda laga qaadan rabo wallahi ma ushi an ilaahi in shaa walaa isu hun wal gudi ilaahi oo reeba ma ka soo labid ma marka bikra ama iyo laakiin aad ma ogid ma wax u dabal degaysid caaw anna aankii oo madawnuuna weeshaa ka qawaynay aray jaray oo insheer haseen ma madawnuuna waxa halka madawnuuna 72kii bishii koobaad 2024ka la taagay hadaan ku tusi kara 72kii bishii koobaad 27 bisha koobaad 2014ta la taagay xasan uu la dagaalamay adiga kaasa taagatay kaasna uu toosnaa haddana maantana 72ka bisha koobaad lama joogo 13ka la joogaa 13kana waa kan bakeen waa Xasan uu macnaheedu korka ka saaray ee kan madawba nuunow in loo dabaal degay isaga xabad u soo qaatay ciyaarihii uu diiday kan 13kana Xasan isaga caawiyay yaa la taabanin ha loo dabaal dego marka ma guuleysatay mise waa guuldareysatay marka dadku waxay u dagaal degayaan ma ogaba kharashka cid ka mooga Walaal bilaa dilmo dilmo raflee oo la yeeshay antii degan mayra ay walaal ku qaldibo oo go'o yeeshay asan Sheikh Maxamuud sidii si shalgo yeeshay ala si dawaatay daraadeen dama si andar ah oo mayra raayis ah fakhadu soo biwaa banahay yeeshay waan dhawaatada yeeshay ninka hoos garay usuntaan walba la qiyaanahay walaal ma la qiyaanahayo jub jub meesha jub waxa soo qabanayo ma santay walaashaasi halgama arare way feeri